خاتمو ومامل كا عردن كا إيجار اسكو تاقي نيو اللي بحني سينو فولانا ويفي عانتهي وإن لسود ويا مامل كا عردن كان الله تاقيرا ويا وح اسسي ليرا بچرتو وح اسسي ليرا مچرتو يانا بالسكو شاكين سول واسو مالي لان شريتاق سو مالي لان يو اسكو حيند سو مالي لان يو وذا تشرك تبريد سو مالي لان صاحب ومقدس وانا الله بطابتان iyadoo xalay kulanka dhacay magaalada Muqdisho oo ka qayb galay hoggaamiyaha ku meel gaarka ee Khatumo Cabdulqaadir Firdhiye halkaana uu ka sheegay in xilibanada ka soo jeeday deegaanada SCC aysan ka qayb galin doorashada maamulka Buundaan dhawaan la filay inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi ayaa hadalkaasi ka soo yeeray Cabdulqaadir Firdhiye waxaan aragtidooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sida uu arkaan in xilibanada Khatumo State aysan ka qayb galin doorashada maamulka Buundaan iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashada Buundaan waxa weeyaan waxaan aaminsanahay إنه نو البحر نيجي سفوله أو قبل كستبا إسكي إسكو حكمه أيانا نقول أمي السنة هاي مركز سيدي أدر تيدو عن لها هاي خاتمه ومامل كا عردن كا إيجار إسكو تاقي نو البحر نيجي سينو فولانا ويفي عن تاهي وإن لسودو ويا مامل كا عردن كان الله تاقيرا بطل لأنا هاي تاقيرتا وحبس سامين ماله سيدي يقو مامولو سميستين وبيكو الندوني يعني ني مامولو سميستان marka waxaan aaminsanahay nimanka urdinka ee aayahooga ka tashanaya sida ma garanaysa Soomaaliland iyo Puntland baa uga tashanayso iyaguna inay u tashadaan ay sidaana Soomaaliweyn ku siibaadaan ayaa soo dhaweynaya taageersanahayna maamulkan waa maamul urdina waa la dhisaya ma garatay maamul urdina way waa la dhisaya sida uu Firdhiye yiri ayaanu ku go'aanahay waa in ninkii sharaxay ee maamulka qayb galay waa inuu doorashada qaatumo ka qayb galaa firdhe waa ma waa ninkaan u dooranay waxaan ugu dooranay baaba in codkiisa aan raacno aadoo barta ka jira oo la yira and soul yes and la yira khatubo horta ma jirto magaalada Laas Carood waa dalweynaha ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa way marka halkaas wax la yira ba garanaysaayay khatubo ma jirto ma hadalka firdhe de waa inay yara qurux gudaya waaq aan ma jiray iyo garanaysaaye arimaha iyo maanta waxyaalaha xasaasiga yaala aan ma garanaysaaye aan ka warhaynin maya wax SSC la yiraahdo ma jirto wax SSC la yiraahdo ma jirto yaana been la isku shakeyn hey sool waa Soomaaliland jiritaanka Soomaaliland iyo isku haynta Soomaaliland iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland saaxib waa muqaddas waana laba taabtaan wallahi waa fikirkiisa hadda kooro waxa la yiri nimaa yiri wuxuu dhaaw waxa la mariyo taa la yiri in la hurdiso qama horeysa wiiri budlaan aan buu socda doorasho harta muxuu sheegaa Firdhiye horta in loo socdaa ka horeysa marka waxaan leeyahay kolba Soomaali 4.5 wuxuu qaybsatay qaanadu ku jirin uu garanayaa qaanadiisa iska dayan leeyahay Firdhiye waxa kaloo hadda uu wadana muxuu ahaa waa dana danihiisana waa yaqaanaa marka waxaan leeyahay hadduu ilaah yiraahdo barnaamijkaas budlaana buu socona doorasho oo hadda wax badan ay dhihi jirtay hooyada federaalkanahay iyada waxba ahayn ay buu socotaa marka sidaasaan leeyahay Firdhiye waa saxsan yahay shalay asagoo dad kale qoorta ugu jiraan oo madaxa looga fadhiyo isa soo xuray bannaanka isa soo dhigay annagana faataxdaan ku caawino wax weyn kale haddaan ku dar faataxan ku kaalmaynayne mana banaankiisoo taagan yahay maanta ciduu rabo ha dhisto ciduu rabo ha deeyo sida asaga uu rabo dadkiisii asaga ay rabaan yaan rabnaa annaga Soomaali waaye calanka shanaad calankii uu wataa meel ku kala bixi mayno dadka calanka Firdhi oo tuurtuuri oo calanka ku joogsaday haddii uu ka soo baxayo madax banaani hele xildhibaan xagga jira imaanay xildhibaan inta jooga imaanay ku xildhibaanada la sheegay ku wax qarabay oo lacagaha meelaha laalushida aruursado hal xabba ha ku darsanin dantaada qabso maamulkaada dhiso nin xildhibaan oo meel kale hunguri ku cunay warkiisa meel iska dhig qof walba oo maartay maamul ah wuxuu jecel yahay inuu wixiisa madax banaanaado waxaan aad aad u taageeray anagoo ah dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho in qof walba waxeed oo madax banaanaato ee ida la imaado si beri ka maal markii la isqabsado ee lahaada marjac loo laabto marka way ku maasiyeen ku budlaan intay soo hayeen SCC xilibanadooda ay maamulkooda ka mid ahaayeen
ay hadda hoostiga jireen ee mataqana garoobay laakiin ma hadda ku dhawaaqay lagu dhawaaqay aad iyo aad soo dhaweeyna si loo qiyaaso 800 sideed ila 800 xilbanaada oo Puntland ka tirsan waxay u badan yihiin SSC marka dadkii oo xisbiyada ka dhisnaa Puntland ee ku tirsanaa SSC hadii farqas ay xaq ka soo jeestaan ee laga soo magacaabo mu maleena inay awood baan ku yeel doona Milan arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo la filayo dhawaan in deegaanada maamulka Puntland ay ka qabsanto doorashada maamulkaasi Puntland hoggaamiyahooda Saciid Cabdullaahi Dadna uu ku hoolan yahay sidii maamulkaasi doorasho ay uga dhicileed deegaanadiisa. Onkadaadan Shabeelle TV Muqdisho.